todobaadka waxaan mahadnaqayaa warbaahinta qaranka ee dalka Somaliland oo runtii markay maanta maqleen warka dhiilada leh si degdega ii soo booqday. Marka hore aada iyo aad waxaan uga xumahay warka lagu baahiyey warbaahinta oo runtii aan laba arrimood labadaba aan maanta yaqiinsaday. Waa marka hore in dalka Somaliland uu leeyahay cadow badan oo dabadii gudaba leh oo dagaal lagula jiro, sidii laysaga horkeyn lahaa ummadda reer Somaliland, hadday tahay madaxdeeda iyo hadday tahay bulshadeeda, loona qaybin lahaa oo qabyaalad loogu qaybin lahaa, ayaa maanta aada u xaqiibsaday in dadaal weyn loogu jiro. Talabaadna waxa weeye maanta xaqiiqsaday xisbiga kulmiye inuu yahay xisbi ku taagan xidido dhaadheer oo kaadirkeeda iyo madaxdeedu ay yihiin madax laga baqanayo inaanu xisbigaasi xukun ka wareegin muddo dheer. Dabeedna sidii tashwiish loogu furi lahaa loo tafaxaytay ayaanu arkaa. Mar saddexaadka, runtii ilaa maanta guriga dad badan baa yimid, dad badan baa telefoonkayga wuxuu noqday mashquul. Waxaana laga hadlayay arrintaa, waxaan ummadda reer Somaliland u sheegayaa in warkaas uu yahay war cadow, wax alla wax ka jiraana aanu jirin, war aynu wax ku ognayna aanu ahayn. Waxaanan aada ugu dadaalayaa haddii alla yidhaahdo in ciddii waxaa faafisay ka faa'iga faafisay ee qaranka doonaysa Soomaaliland wax ku yeelaan inaan ka daba tago oo aan maxkamad la tiigsado haddii alla yidhaahdo insha allahu. Waxaan ka codsanayaa hay-adaha nabadgelyada, hadday tahay booliiska, hadday tahay nabad sugidda, hadday tahay ZID-da, in si degdega arrintaa loo helo, waayo arrintan waxa weeyaan dembi qaranka laga gelayo. Waxa weeyaan ficil cadow, ficil saaxiib maaha, ficil dhow maaha. Marka ciddii waxaa ka dambeysay, hadday mucaarid tahay, hadduu cadow yahay, hadduu cid sokeeyo, hadduu cid shay yahay, intaba in degdeg loo soo ogaada baan codsanayaa, hay-adaha nabadgelyada ka codsanayaa. Talabaad, anigu waxaan ka mid ahay ragga haddii la ilaaha mustaqbalka madaxweynaha maanta joogaya, oo aan aad iyo aad ugu ammaanayo maamulkiisa iyo sida wuxuu wado dabadii. Ragga waxaan ahay xisbiga kulmiye inay ka noqdaan mar ay xukumaan oo dalka xukumaan ayaan ka mid ahay. Mana iyo mana suurto gasho xisbigaan doonaya mustaqbalkaygu inuu ku jiro inaan anigu maanta wax ka sheegana suurageli mayso. taasuna waxa weeyaan dacaayad raqiisa iyo in laga baqay xisbiga iyo cidda muxuu ahay sida uu xisbigeenu yahay xisbi talada muddo dheer hanan karaya ragga isdaba jooga marka la eego. Marka taana waxaa leeyahay yahuu kuwa jecel in laysqabto, kuwa jecel in kondonooyin soo baxaan.